gabadhani muddo 34 sannadood ah ayay u nooleyd sidii nin. Haatan da'deedu waxay jirtaa 76 sano, waxaana ku nooshahay magaalada Luxor ee waddanka Masar. Waxay xirataa dharka ragga, waxay ka shaqeysaa shaqooyinka ragga, waxaana u hadashaa sida ragga oo kale. Waxaan labsa khalaga raajin waayish. Haddaba waa tuma, maxaase ku kalifay iyadoo Ilaahay ka dhigay gabadh inay iska dhigtanin? Si saabudaah waxay ahayd xaas. Markii odaygeedu geeriyooday, waxay haysatay gabadh keliya. Sida dhaqan ahaan laga dharagsan yahay, dumarku ma qabtaan shaqooyin ka baxsan midda guriga. Taasina waxay ku keentay gabadhani inay nolosha ku adkaato. Waxay weyday qoys caawiya, iyaduna sida ay sheegtay, ma ay jeclayn inay dadka gacmaha hoos horsato amaba ay barido. Qoyskeedu runtii waxay u baahnaayeen ruuxnina kaasi oo dakhli soo geliya oo lagaga waabto. Fursad ayay ka dhex aragtay inay nin noqoto. Timaha ayay jaratay oo gaabsatay, iyadoo isku taagtay dharka ragga. Intii ay nafteeda u beddeshay sidii nin, waxay u babac dhigtay shaqooyin aad u adag oo ay ka mid yihiin dhismaha iyo sidoo kale casaynta ama babaalashaynta kabahu. Gabadheeda yari waxay ugu yeedhi jirtay aabo halkii ay ugu yeedhi lahayd hooyo, balse taasi ma ay sii socon. Aakhirkii waxay caddaysatay inaanay haba yaraatee nin ahayn. Arrintani ayay uga warantay telefishin ku yaalla waddanka Masar, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Cabdul Fataax Al Siisina uu ku abaalmariyey abaalmarin ka turjumaysa halganka ay hooyadani soo gashay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishin Kasaab, Hargeysa. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.